qoladan jaxiba quudsho aadmiga waa waxa qofti la qurus yar u qolo ku raaca erago fisiqa ee baabasha sharafta qiimeeya marwahinda jaamac xirsi gaani wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlisay xafiiskeeda ayaa jawaab ka bixisay waafiya cabashooyin muddooyinka u dambeeyay soo noqnoqonaya oo ka soo yeedhay qaar ka mid ah naafada Soomaaliland kuwaas oo wasaaradda kaga cabanaya inaanay adeegyada ay u baahnaayeen u qaban iyo inaanay wasaaraddu ku darin miisaaniyadda sanadka waxaanay wasiiraddu sheegtay taa beddelkeeda inay xubnahaasi marka hore hoos tagaan ururka naafada ee Soomaaliland SNDF ururkaasina lagu daray miisaaniyadda sanadkani iyadoona jawaab faahfaahsan ka bixinaysa cabashooyinka dadkaas iyo waxa hadalladoodi ka mid ahaa haddii aan godagalo su'aasha aad weydiisay marka ugu horeysa wax weeyaan bulshada reer Soomaaliland mid naafa ah iyo mid aan naafa ahaynba waxaa ka mas'uula qaranka Soomaaliland iyadoo uu qaranku ka mas'uul yahay haddana miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa wixii hawlwadida hal qof miisaaniyadda qaranka bulshada Soomaaliland oo dhan looguma daro marka taa laga yimaado wax weeyaan naafada qaranku waxay leedahay dallad guud oo sifo sharciya ku aasaasan loo aqoonsan yahay dalladda isku xirka naafada qaranka Soomaaliland taasoo magaceeda la yiraahdo marka la soo gaabiyo SNDF wax weeyaan waqtigii ay xukuumadda maanta jirtaa talada dalka la wareegtay doorashadii 2017kii bishii November 13kii dhacday kadib madaxweynuhu wuxuu baabiyay wixii la oran jiray qasnada dhexe dhammaan ururadii laga siin jiray waxna wuxuu ku kala meeleeyay urur walba wasaaraddii mandateedkeeda lahayd ee shaqadiisa ay ahayd sidaa darteed waxaa ka mid noqday ururadii la igu soo meeleeyay naafada qaranka waxaa ka mid noqday haweenka qaranka ee NAW waxaa ka mid noqday hay'adda la yiraahdo maxaan sheegay samaysa baabuur curyaanadan hay'ad samaysa oo NGO ya waxaa ka mid noqday xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dadkaasi si otomaatiga ayaa aniga miisaaniyadayda loogu duldaray naafada qaranku may ahayn waxaan miisaaniyadda anigu u alifay ee waxay ahaayeen wax qaranku u qoondeeyey ka hor xukuumadayda sidaad u fahanteen hadalka marka laga soo bilaabo sanadkii 2018kii markii aan arkay cabashada badan ee naafada markaan arkay baahiyaadka soo kordheeya ee runtii ballaaran markaan arkay jilicsanaantooda waqtigii wasaaraddu ay miisaaniyadeeda qorsheynaysay waxaanu ugu darnay 100 milyan dalabkii aanu qoraynay ama proposalkii aanu ku diyaarsanaynay miisaaniyadda qaranka 100 milyan baanu ugu darnay ka wasaarad ahaan naafadiina lagu soo meeleeyay in loogu kordhiyo si ay isagaga fududeeyaan dhibaatooyin badan oo ay nooga cawdeen macnaha marka qofka la ansixiyo ee la yiraahdo wuxuu ka mid yahay naafada ma aha macnaheedu inuu automatically wakaalad wasaaradda uga mid noqday oo de wasaaradda hoos yimaado laakiin waa inuu hoos tago oo uu la shaqeeyo oo uu xogta iyo talada iyo waxa ay hayaanba la ogaado dalladii SNDF ee uu ka tirsanaa ee ay wada shaqeynta lahaayeen runtii muddadii intaa ka dambeysay waxaan arkaa iyadoo inankaasi uu sheeganaya naafada qaranka qarankana sida aan aqaano dee qaranku hal qaran weeyeen Soomaaliland halka qaranna waxay leedahay dalladda guud ee naafada qaranka oo SNDF leeyahay waxaan qabaa inayba dembi tahay inuu qof kale sheegto naafada qaranka dalladana mar aan sheegtay SNDF waxyaabaha hoos tagaan waa ku important marka laga tago iyada baa intay hoos tagaan isaguna hore waxa uu sheegeen iyada la tarkeeda uu ka cabanayo dhowr jeer buu ka cabanay dalladda laftirkeeda inuu miyaa loo arkay inuu sahro ka gaabsan yahay dalladda laftirkeeda cabashooyinka ka jira ay dadku ka cabanayaan naaf ka qabataan aad baad suxufi u mahadsan tahay waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninkan hadloo nabartiin waxuu masiiso qofku inuu dallada aqalkiisii dallada kaga cawdo xalkaygu anigu aan wax kaga qaban karaa ma laakiin waa inuu qoraal iyo oraah iyo dacwad uu leeyahay aniga isoo gaarsiiyo isla markaana aan u ballamiyo oo aan ugu yeero dallada oo soo horfadhiisi maanan ka gaabin mar haddii aanay jirin wax dacwada oo uu noo keenay geesta kale wasiirinda jaamac xirsi oo warbaahintu wax ka weydiisay siyaasiyiin
xilka soo qabtay xukuumadda Soomaaliland sidoo kale ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiyo oo dabcan ayaduna ka soo jeedo oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha doorashadiisa lagu muransan yahay Axmed Madobe ee maamulka Jubaland balse sida ay u aragto iyo ka xukuumadda ahaan waxyaabaha ay ka oranayaan waxaan ay ku jawaabtay een anagu xubin kulmiye ka tirsan uma arkay waxaan runtii wax laga xumaado oo aad aan anagu naftayda iyo muwaadin kastaaba u damaqdo oo u dhibaataysa aan u arkaa shirar iyo mowduucyo Soomaaliya leedahay inaan qof reer Soomaaliland ku dhaxarko runtii waa waxaan aad uga xumaado maaha wax ilka casa bilaabay ee waa wax caada ah waxaynu naqaanay kuwii wasiirada dowladihii hore ka soo noqday ee aan dowladan maanta uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayn ee iyagu tagay iyagoo wasiir ahaa muqdisho ee dhex lugeynaya nimankii fiidada wadan jiray luqluqyada maraya iyagoo lugeynaya sidaa darteed ma maqashid horena umaad arag ilaa dowladdii xigaal ilaa tii allahu naxariistay cabdiraxmaan ilaa ta maanta joogta maad maqal weli qof dowlad dhaliilaya isagoo ka mid marka waxaadan isaga u sii tiigaashan ma qofkii koobaad ba waa maya waxay u fahmeen haddaba dadka xilka ka diga qarannimadu inay xilka tahay waxaan se u sheegayaa bulshada oo dhan qarannimada iyo xilku way kala weyn yihiin allah qowladan jeexay baa quudsha aadmiga waa waxa qof dila qurus yar uu qolo ku raaca ee ragu fisiqa ee baabasha sharafta qiimeeya ee waa inaan sidii ula shaqeeyo qarannimadaydana sidii u ilaaliyo aan isuna diyaariyo inaan saxo wixii shalay laygu aadeeyey waayo madaxweynaha cidina iima geyn markuu aniga xilkan ii magacaabay isagaa garaadkiisa iyo garashadiisa iigu gartay inaan hanankano booskan haddii uu maanta u arko inaan hanan waayey waa inaan isa saxaa maxaa iga qaldamay waayo madaxweynuhu shalay isaga ii gartay marka uu iga qaaday maxaa iga qaldamay ya waa inuu qof walba taa saxo oo aanu is odhan cadaawad baa alleyleh madaxweynuhu kugu sameeyey shalay taba xoolo kumaan bixin in xilka lay magacaabo garaadkiisa iyo qalinkiisa ayaa eeba ku qadiray marka saas baan ku gebagabeynayaa waxaan leeyahay qof waliba xilka iyo ha kala saara qarannimadu waan idmahadsan wa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal wararka muqbahiya caalamiga badcastoon 4 tv hargeysa